السلام عليكم أصحابتي الغالية، وأنا دين سلامي سلام غالية ما شاء الله أصحابتي إذا عن جعلها وطن ولا شينا حبيب عبد الله حبيب بيت سالون أيضا له كسود هذا شانل كيغا سالون كيغا ما شاء الله أصحابتي إذا ما أنتوا حندين وظافة شون يرو سيمبلة أو ما شاء الله وكيل دونتين إن شاء الله أصحابتي إذا وكسسا وبلاوي iyo u socdo u jeedin masha allah si fiican usku day ina fiirisid saad u fahantid masha allah asxaabteeda waxaan idin leeyahay daawasho wacan ka faa'iideysi wacan masha allah asxaabteeda mar walba idinka ay garab taagnaadeen familkayga oo kalaatiin masha allah mar walba waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin garab istaaga ay garab istaagteen anta hadda maraya masaysaa hadda micnaha meeshaan hadda micnaha waxaan fahmay waxaas oo dhanba idinka igu garab istaagteen subscribe-kan haysto wax kasta idinka dartiina ku helay maasha allah waa mahadsantihiin asxaabteeda sheerka subscribe-ka like-ta idinka idin karaba khayr allah idin siiyo waa mahadsantihiin mar walba waxaan idin leeyahay guuleysta waa ka saahdi xabiibo biit saloon iyo wixii quruxda badnaa ee lagaga bartay waxaan idin leeyahay daawasho wacan asxaabteyda aan jeclahay hadday garab istaagiina mar walbo farxaddeyda farxaddiina maasha allah waa mahadsantihiin asxaabteyda waxaan idin leeyahay flowerka yarkoo simbalka ah ka faa'iideysta insha allah waa mahadsantihiin.